وبركاته دمان با غير سوماليلان maanta waxaan leeyahay marka koobad waan salaamaya mar labaad kana waxaan leeyahay hambalyo waayo guul siyaasadeed baa cagaheena inagu soo doonatay oo gurigeena inoogu timid taasoo lagu hirdamayo sidii maanta Soomaaliland wax looga qabsan lahaa ee caalamku ay maaragtay ugu iman lahaayeen oo loo kala dheeranay runtii waa guul aad iyo aad u weyn haddaba waxaan leeyahay reer Soomaaliland amba wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo wasafiirada jooga adduunka oo dhan waxaan leeyahay chance aynu ka faa'iideysano maanta waxaynu miis ku yaala waliba inagu waxaynu nahay dal xuduud leh oo 60kii qaatay oo 59 jir amaanta waxaynu u baahanahay waa dhaqaajin kaliya iyo inaynu ka dhaadhicino beesha aan ka doonaya inaynu dhaqaajisaan hawlaha dhaqaajisaan oo safiirada aad kala dirtaan oo safiir kastaaba uu la yimaado wax cusub oo maaragtay action cusub oo lagu bedeli lahaa amba lagu kordhin lahaa oo ku faa'iideysan lahayn siyaasadda hadda joogta ee iyadu ina soo doonatay taas oo aynu doonayna haddaba si aynu uga faa'iideysan lahayn dawladdu waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno hal laga faa'iideysto wasaaradda arrimaha dibadda khaasatan waa inay firfircoonitii hore ka badan ay keenta si aynu aqoonsi u helno oo aynu la saaxiibnaa safiiradeennii oo aynu maxaan ku dhahaa safiirada adduunka jooga oo dhan wadamada aynu u tagnaa oo mid walba aynu gurigiisa ugu tagnaa oo aynu ka dhaadhicnaa qadiyadda iyo waxaynu aaminsanahay waa haddaynu doonaynaa in aynu maxaan ku dhahdaaye shacabkeena iyo maxaan ku dhaday aqoon-yahankeena iyaga laftooduna ay dhinacooda ka dadaalaan maadaama maanta ay taagan tahay carcarti aqoonsiga ay taagan tahay si aynu uga faa'iideysano qof wal iyo maxaan ku dhahday siyaasi kastaba waxaanu idinka codsananaa oo idinku boorinana inaanu ka faa'iideysano chance siyaasadeed wadankeena waa wadan qariya waa wadan maxaan ku dhahday hore loo aqoonsaday oo aan u baahnayn xuduud imaka loo jeexjeexaan u baahnayn Great Britain waa wadankii gumaysan jiray Somaliland maanta waxay rabaan si waxay nolol qaban laayeen saldhig baa